wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa beeraleyda gobolka Sanaa soo gaarsiisay shinnida abuurka beeraha loogu talagalay in ka badan 470 qoys oo ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaa, waxaana munaasabaddii lagu bixinayay abuurka shinnidaasi ee waxa koobjoog ka ahaa barasaabka gobolka agaasimaha waaxda fidinta beeraha Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolka iyo madax kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fidinta beeraha Soomaaliland Cali Cabdillaahi Ibraahin oo ku nool xusuusay siyaasadda waxqabad ee xukuumadda iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda. waxaanu maanta soo gaarsiinay gobolka Sanaag shinni wadani ah oo wasaaradda horumarinta beeruhu ay ugu talagashay in looga faa'iideeyo beeraleyda gobolka Sanaag xilli roobaadka. Shinnidaas oo in muddo ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka shaqaynaysay muddo 3 sannadood ah oo ay tijaabisay oo laga soo ururiyey abuurkii wadaniga ahaa ee gobollada. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaan ku wareejino abuurka wadaniga ah ee wasaaraddu ay ugu talagashay gobolka Sanaag. waxaana ka faa'iideysan doonaa insha allahu 470 beereley ah, wuxuuna ka kooban yahay galley iyo hadhuudh. Maadaama waqti roobaadkii la joogo, wasaaraddu iyadoo mar walba diyaar u ah taakulaynta iyo maganaasa gacan qabashada beeraleyda, waxaanu halkan maanta ku wareejin doonaa isuduwaha gobolka shinnida abuurka wadaniga ah. waxaana siilkaasi loogu talagalay beeraleyda gobolka Sanaag dhinacooda si isku mid ah u soo dhaweeyay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Yuusuf Tegel iyo Liwe Maxamed Jaama Xasan Daaday oo ku hadlaya afka beeraleyda gobolka Sanaag ayaa dhinacooda ballan qaaday. halka maanta waxaynu u joognaa wasaaradda beeraha oo ugu mahad celinaynaa siir oo loo keenay beeraleyda gobolka Sanaag si ay uga faa'iidaystaan 475 weeye qoys inta loo qaybin doonaa. Mid walbana waxaa ku beegmaya labada halkaa hortaydayaal ee ah labada kiish baa qofba ku beegmaya gaagaaban halkaa hortaydayaal. aada iyo aada baanu agaasimay ka wasaarad ahaan idiinka guddoonay, annaguna sidii ugu habboonayd oo loo baahnaa ayaanu ugu qaymin doonaa beeraleyda. waanu ku mahadnaqaynaa siirka la keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. insha allahna waxaan rajaynayaa dee beeraleydu warkaasi wuu wada gaari doonaa, waana loo qaybin doonaa, waana ka midhan dhalin doonaan insha allah bidnillaahi kariim. waxaanu dhammaantood gaarsiin doonaa insha allah warka in aynaan mar walba siir uga baahan wasaaradda, aynu siirka wixii maanta ka dambeeya inaynu kaydsanno, aynu la soo baxno, aynaan mar walba noqonin dadkii baahnaaye. sidaa gobollada kale looga soo ururiyey, gobollo Soomaaliland baa laga soo ururiyey oo wax soo saarkoodii u muuqday halka yaallaay ergaabo, aynaan noqon mar walba dad baahane, aynu inaguna ku biiro dadka siirka laga soo dooni doono insha allah wixii iminka ka dambeeya. waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan oo mahadceliyay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland isagoo bulshada beeraleydana ugu baaqay inaynu himilada ka midha dhalinno oo aynu shinnida beeraha ku beerro xilligii ku habboonaaba layna soo gaadhsiiyey. waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aan beeraha aad u aqoonin, marka labada yar ee kiishan raashinka loo geeyo inuu dhamaba iska karsataa waa dhici karta, laakiin waxaa ka baraka badan markaad beertaada ku beerato iyo ilaahayna kuu barakaynayaad ilaashato ayaad berina ka heli doontaa waxaad cunto iyo waxaad iibsato iyo waxaad nooc walba maxaan ku dhahday baahiyahaaga aad ku dabarato o dhan ilaahay idamkii. waana xilligii ugu habboonaa xilliga ayna soo gaadhay 470 weeye, 475 beerood waxaan isla anigu intaa waabay ka badan yihiin. laakiin horta intaasaynu eegaynaa maxaan ku dhahay say dadku uga faa'iidaystaan, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. goobjoog baanu ka nahay wasaaraddu maxaan ku dhahay hawsha ay keentay. Ali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.